waxaan bogaadinaynaa Billan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha baarige. Waxaa kugu diyaara doktoreysa ahna oo la yidhaahdo doktoreysa Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooyo ku cilba. Rugta caafimaad ee Billan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashee. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iva Avenue. Treenada aad ku tegi kartaana waa Central Line-ka ood ku imanayso Hunger Line iyo Stonebridge TV Station-ka ah. Adreskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10, 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Billan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha baarige. Waxaa kugu diyaara doktoreysa ahna oo la yidhaahdo doktoreysa Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad yar kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo hadahay oo kale ka baxa Somali Cable. Waxaan idinla socodsiisaa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Billan Medic Center. Xalqada iyadan waxay ku saabsanaan doontaa tyroidka, ama waxa loo yaqaano markii uu tyroidku yar yahay ama badan yahay, gabadhuna ay markaa ay doonayso inay uur qaado oo markaas iyo siyaabaha uu kala falgari doono. Tyroidku sideedaba waxaan leeyahay waxa weeyaan laba nooc oo maaragtay waxaa jiri kara ah inuu tyroidku markaa uu badan yahay oo iyo marka uu yar yahay underactive-ka ama overactive-ka ah. Marka markii gabadhu doonayso in ay maaragtay ay uur qaado ayada oo maaragtay uu tyroidki dawadii hore u qaadanaysay ama aanba iskuba ogeynba inuu tyroidku jiro, oo markaa haddii ay dhacdo inuu qofku ay ku adkaato in maaragtay ay gabadhii ay uur qaado, siyaabihii loo fahmi lahaa iyo disorderkaaseeto. Thyroid disorderku markuu jiro sometimes waxaa adag gabadhu inay uur qaado. Marka problemkaas wuxuu keeni karaa marka inuu qofku waqti isagoon isogeyn uu maaragtay wato. Laakiin markii la ogaado waxaa fiican markaa in control la marsiiyo gabadha si loo ogaado dhakhtarku uu markaa tyroidka uu maaragtay ka jagareeyo, taasoo markaa sahasha in maaragtay uu tyroidkii gabadha markii maaragtay dhakhtarku ka baaro uu arki karo markaa hadduu ahaa nooca badan ama nooca yar. Pregnancy-ga iyo hypothyroidism-ka ayaa waxaan ka hadli doonaa markii kahor intaan gabadh uurka qaadin oo kaleeto. Haduu underactive yahay oo uu ku yaraa markaa maxaa dhici kara, uu ku adkaatay gabadhii in maaragtay qaado uur. Horta marka hore calaamada ayaa jira oo gabadhu ay dhici karto in maaragtay dhiiggeedii caadada uu ama badan yahay ama uu maaragtay waqtigu dheer yahay amaba sometimes usan ku dhicinin. Marka in halkaas laga dareemo xataa sababaha keeni kara in maaragtay uu tyroidku uu maaragtay qofkii ka uu ka wareersan yahay ama uu ka yar yahay. Marka sidaa dhacdo, marka hadduu dhakhtarku ogaado, marka ugu horreysa hormoonku u diraa, marka hormoonka ka qaado levelka ayuu ogaadaa. Marka kadib waxaa loo bilaabaa daawada hadduu underactive yahay levotiroxine-ka. Hadayba dhacdo oo laakiin iyadoo horey u qaadanaysay laakiin aan maaragtay uur qaadinin, dhakhtarka waa inay u sheegtaa oo tiraahdaa anigu waxaan doonayaa inaan uur qaado. Marka inuu ka cabiro, dib u cabiro oo arko markaa levelka uu yahay, haddii dawada loo badinayo iyo haddii la yareynayo iyo waxaasoo dhan in la sameeyo ayaa wanaagsan. Marka qofka inuu dhakhtarku arko in uu maaragtay tyroidku ka qasan yahay, astaamihii tyroidkuna uu jiro, oo markaas ay u baahan tahay inuu markaa dhakhtarkii dawadii ka saxo, oo lixdii biloodba markii ayaa la cabiraa oo dib looga cabiraa oo la arkaa markaa
maxaa dhici kara hadii uu aada u yaryahay tyrodku? Waxaa dhici karta iban hadii gabadhii uu qaado in ay maaragtay dhiciso ama uu miscarriage dhaco. Haddaba marka normally qofka markii dawada la siinayo, dawada low baa lagu bilaabaa, macnaha ama waxaa la siiyaa levotrixine 25 ilaa 50 mcg daily, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba dhakhtarku markii uu 6 biloodba cabiro inuu u badiyo ama ka yareeyo. Waxay ku xidhan tahay cabirka dhiigga uu markaa uu qofkii ka arko. Haddaba marka maxaa dhacaya haddii gabadhii uurka yeelato iyadoo markaa qabta ama thyroidkii uu yaryahay? Waxaa dhacaya qofka waa lala socdaa, dhakhtarka ayaa maaragtay la socdaa ama midwifekiisa, markaa waxay la cabiraa mar walba. Haddii loo baahdo dawada waa la kordhinayaa. Hadda markaa ilaa qofku intuu ka dhalo maaragtay tyroidkiisa waa lala soconayaa ilaa marka uu xataa ay dhasho kadib uu markaa la fiiriyo normal kusoo noqdo ama daawadii laga yareeyo somehow ayaa la sameeyaa intaasoo dhan. Nooc waxaa jira iyadu uu maaragtay dumarku thyroidku badan yahay oo kaleeto, oo hyperthyroidism uu qofku qabo oo kaleeto, daawada marka iyada qofkaas overactive thyroidka ah qaba, isaga waxaa dhici karta inuu dhiigu ka qaldan yahay ama maaragtay isaga iyada qeybtaas laftirkeeda markay jirtana ay adkaato qofka dumarka inay uur qaado. Marka iyada laftirkeeda waxaa loo baahan yahay maadaama ay daawadaas qaadanayso inay dhakhtarka u sheegto oo tiraahdo anigu waxaan rabaa inaan ilmo qaado, markaa dhakhtarkuna la balangareeyo si uu markaa u eego in maaragtay qoftaas dib loo cabiro oo maaragtay la fiiriyo maaragtay in uu daawadu ay sax tahay iyo in kaleeto. Inta badan laakiin waxaan aada ugu aragnaa dumarka qeybka ah midda ah in uu maaragtay underactive-ka uu yahay thyroidku. Qeybo ka horreeyay barnaamijyadan ayaa jirta oon aada ugu soo qaatay maaragtay tyroidka iyo noocyadiisa kala duwan maaragtay. Dib haddaan dadka u xasuusino noocyada, waxaan soo sheegay inuu yahay qeybta underactive-ka ah ama maxaa la yidhaahdaa overactive thyroidka marka uu yahay. Haddaan dib u xasuusiyo, marka waxaa jira astaamo qofku dareemo marka thyroidkaasi uu jiro oo maaragtay symptoms-ka uu maaragtay gabadhu dareemeyso waxaa ka mid a daalka oo kale, inuu yar qofku yaro daalan yahay, in daal badani jiro, in maaragtay sensitivity uu dhaco oo qofku marmarka qaarkood qabow dareemayo oo kaleeto, weydku inuu bato ama inuu yaraado ayay dumarku isku arkaan inta badan ama qofka tyroidka qaba. Madsal xanuun ama murqa xanuun inta badan uu marmarka qaarkood qofku inuu qabo. Dhiiga caadada oo qaldan ama irregular ah ama ku badan qofka, oo sometimes la arko in markaa uu maaragtay uu heybi ku yahay ama uu ku badan yahay oo kaleeto. Marka astaamahaasina waa astaamaha dhici karta qofka in lagu arko. Dabcan waxaa dhici karta iyada oo qofkii maaragtay uu rabo inuu uur qaado oo kaleeto, in daawooyinka marka la siinayo oo kaleeto daawooyinka qaar ay dhici karto inay la falgalaan. For example oo kaleeto, haddii daawada la siinayay levothyroxine-ka ama macnaha tyroidka qofka laga saxayay underactive-ka ah oo hooseeya, waxaa fiican marka haddii gabadhu ay qaadanayso oo kaleeto iron ama calcium ama maaragtay anemia loo siiyey ama calcium caadi oo qofka la siiyo daawo ah ama gaviscon-ka maaragtay gaaska oo kale dumarku u qaataan inta badan, markaas ay jiraan daawooyinkaas haddii qofku uu qaadanayo kale, waxaa fiican daawada thyroidka ama inuu saacado ka hor ka hormariyo ama ka dambamariyo. Inta badan thyroidka aroorta horaa la qaataa qofka isagoon cunto cunin, laakiin hadday dhacdo daawooyinkan inuu qaadanayana waxaa fiican inuu saacado u dhexeysiyo. Oo maaragtay hadhow waxaa dhici karta absorbation-kii macnaha levothyroxine-ku inuu ka qaldamo haddii ay daawooyinkaasi aada ugu dhow yihiin waqtigii maaragtay qofku u qaadan lahaa daawadiisii oo thyroidka oo kaleeto. Marka calaamadahaas aan soo sheegnay inta badan ayaa maaragtay qofku hypothyroidism-ku marka ay jirto uu inta badan uu arkaa. Daawooyinta inta badan dhakhtarku markuu helo inuu qofku markaa tyroidka qabo, dhakhtarka ayaa maaragtay treatment-iga sameeya ama GP-yada ama family doctor-ka waxyaabahaas oo kaleeto. Marka inta badan anaga focus-ka waxaan saarnaa markii qofku waqti
for example gabadhu guri lahayd oo maaragtay daal badan jiro daawada dhiigu ka qaldan yahay waxyaabaha marka la fiirinayo waxyaabaha keeni kara in gabadhaasi uurka qaadi weydo dhiigaga waa lagu daraa ah in laga qaado dhiigga tyrodka oo kaleeto oo la fiiriyo haddii in case gabadhaasi iska weligeedba laga baarinin markaas in markaa laga baaro tyrodka maadaama aan soo sheegay uu kala falgeli karo xagga dhashada khaasatan marka uu yahay marka uu yar yahay oo kaleeto oo underactive-ka ah waxyaabahaas oo dhan waxay sahlaysaa marka gabadhii la ogaado oo baaritaankaas loo sameeyo in markaas daaweyntiisuna ay dhakhtarka ay maaragtay ay u sahlanaato waxaa isku dayi doonaa qadad badan ayaa telefoonka ku jira laleeyahay inaan balqadadka telefoonada ee dumarkuna nagala qayb qaataan maaragtay maadaama aan ka hadlayo mowduuc ah oo caawa thyrodka ku saabsan underactive thyrodka oo kaleeto dumarka maaragtay sida uu kala falgeli karo maaragtay pregnancy-ga ama maaragtay maxaa la yidhaahdaa inay gabdhuhu markay doonayaan inay uur qaadaan ama markay uurka qaadaanba oon soo sheegay maaragtay macnaha symptoms-ka qofku isku arki karo markuu underactive-ka yahay in uu maaragtay qofku daal badan dareemo inuu tayar yahay macnaha in maaragtay weightka ama uu maaragtay miisaan zaa'id ah markaa uu qofka gabadhaasi koro ama qofka tyrodka maaragtay underactive-ka ah qaba waxa kaloo jirta in dadku maaragtay inta badan uu horey isugu ogeyn oo kaleeto oo markaa markii fertility-ga la raadinayo qaar la ogaado qaarna hore loogu ogaa oo markaa markii maaragtay ku adkaato inay maaragtay qaadaan uurka dawada dib looga saxo oo markaa dhakhtarku dawadaas uu u saxo oo maaragtay isku dayo inuu daawada maaragtay tyrodka levelkeeda saxo iyadoo laga eegayo dhiigga tyrodka markii la qaado waxyaabaha kale oo lagu arki karo qofka markuu tyrodka qabo waxaa kamid ah in uu maaragtay dry skin leeyahay ama maaragtay maqaarka oo kaleeto uu ka dareemi karo inuu qaleel yahay sometimes murqa xanuun waa intaan qofka daawada loo bilaabin ka hor waxyaabaha uu dareemi karo maaragtay tyrodku sidiisaba dumarkana waa ku dhacaa raggana waa ku dhacaa marka qofka dumarka ayaanagu hadda ka hadlayay markaas hadhow markii ay noqoto in dhakhtarkii uu ogaado oo dhiigga ka arko in loo baahan yahay in markaa qofkaas tyrodka la siiyo in maaragtay dhakhtarku dib maaragtay maaragtay analyska ugu sameeyo oo markaa sidii daaweynteedii ugu habooneyd oo maaragtay daawada tyrodka loogu bilaabi lahaa isla markaasna uu dhakhtarku ula socon lahaa dadka qaar ayaa iska sahlada oo inta badan waxaad arkaysaa qofkii tyrodkii markii laga daweeyey inuusan maaragtay daawadii usa si saxa u qaadanaynin oo markaa laga yaabo in daawadii iyadoo la siiyey haddana qofkii dawadii si saaniya u qaadanin marka markaa gabadhii ay dhacdo in dhiiggii ka qaldamo ama dhiiggu uu heybi yahay uu badan yahay ama ay noqoto waqtiga gabadhu caadadu qabto inuu markaa dheeraado markaa kadib qofka waxaa wanaagsan mar walba daawadiisa tyrodka inta badan inuu maaragtay dhakhtarku sida uu siiyey u qaato islamar ahaantaasna haddii uu joojinayana dhakhtarka la tashado haddii tahay in la badiyo ama la yareeyana uu mar walba dhakhtarka markaa gacanta ku haya oo tyrodka dawadii u qoray uu talada ka qaybgeliyo sababtoo ah waxaa laga yaabaa gabadhaa waqti dheer inuu la socdo qofka maaragtay fertility-giisan uu aada ugala qayb qaato maaragtay ayaa dhici karta haddaan soo qaato marka qaybta ah in tyrodku markaa daawadiisii la siiyo qofka oo markaa qofkii daaweyntii ay sahlanaato markii ay sameyso waxaan qaadan doonaa qadar xayaysiin ah kadibna dib ayaan isugu soo noqon doonaa waxaan bogaadinaynaa bilan medical center oo ku taal galbeedka magaalada london waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurada haweenka waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd waan u baahnayn ilaahay ha baarige waxaa kugu diyaara doktoreyso ahna oo la yidhaahdo doktoreyso caro xirsi magan oo ku takhasustay cudurada female gynecology waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooyo ku cilbax rugta caafimaad ee bilan medical center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira soomaaliya iyo ajaanib waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo aad daweynta xagga dhasha ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashay
waad ka heli doontaan dawooyin ku haboon cudurada dumarka idilahaan general female gynecology inuu kliinigani ku yaal daar caan ah waa daarta ay degan yihiin tv-yada soomaalida waa daarta la yidhaaha crown house basaska aad ku tegi kartaana waa 112 waxaad kaga degi kartaa stoopka iva avenue tareenada aad ku tegi kartaana waa central line-ka ood ku imanayso hungerline iyo stonebridge tv stationka ah adreskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10, 7 PM. Waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan dib isugu soo noqonay barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxay maaragtay Somali Cable. Mowduucuna wuxuu ku saabsan yahay thyroid-ka. Waxaan ka soo hadlay underactive thyroid ka marka uu yar yahay anu ka hadlay caawa siyaabaha uu uga saameyn karo gabadha maaragtay dhinaca markay doonayso inay uur qaado waxa jira isaguna markii nooca aan ka hadlay wuxuu ahaa marka uu thyroid ku yar yahay waxa jiri kara isaguna marka uu badan yahay ama marka uu hyperthyroidism ku jiro maxaa dhacaya marka haday dhacdo qofka gabadha ah marka inta aysan uurka qaadin ka hor in dhakhtarku la socdo uu arko in maaragtay ay qabto inuu ku badan yahay maaragtay thyroid-ku dhakhtarku markaa wuxuu la balan gareeyaa maaragtay in gabadha la sii daawada la sii siiyo oo maaragtay treatment-ka loo bilaabo haday dhacdo marka gabadhi ay uurka qaadana dhakhtarka waa lala socdaa markii lala socdo daawada loo siiyo marka in anti-thyroid drug durinka maaragtay intay qaadanayso maxaa la dhahaa intay uurka leedahay run ahaantii daawada ah way ka duwan tahay midda markii uu yar yahay marka uu badan yahay qofka oo la siinayo oo anti-thyroid drugs-ka ah taa waxaa dhici karta in ay maaragtay ay ka gudubto in mandheerta ama balasintada oo markaa ilmaha u gudbi karto marka waxaa la isku dayaa in la siiyo maaragtay dose aad u yar isa lowest maaragtay oo possible dose ah in la siiyo si markaas loo yareeyo inay effect ku yeelato ilmaha in markaa aysan u gudbin waxaa ka mid ah daaweynka carbimazole kaleeto qofku inuu qaato if maaragtay uu horey u qaadanayay oo kaleeto uu rabo inuu uur qaado oo kale marka daawooyinkaas run ahaantii waa daawo u baahan in dhakhtarku uu la socdo gabadha khaasatan markii uu thyroid-ku ku badan yahay waxay calaamadaha qofka thyroid-ku aadka ugu badan yahay waxaa lagu arkaa burada dhuunta maaragtay inay bura ka soo baxdo marka haddii uuba isku og yahay oo markaa daawadii uu qaadanayay ama uu markaa ay tahay in loo qorana dhakhtarku inuu la socdo inta marka uu yahay u badan yahay ama uu yahay hyperactive-ka oo kaleeto reason-kaas aan soo sheegay oo ah inuu markaa ka gudbi karaan daawadaasi maaragtay waqtiga gabadha uurka ay leedahay ay cunuga u gudbi karto marka si loo yareeyo dooskeedu aada u badneen qadadka taleefanada ayaanu idiin furi doonaa si aad mowduucaan nogala qayb qaadataan oo ku saabsan thyroid-ka iyo waqtiga maaragtay uurka iyo ka hor maaragtay qofka gabadha hadday ku adkaato waayo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keeni kara in maaragtay gabdhuhu aysan dhaqso uurka u qaadin oo kale haddaan laga warqabin in uu jiro thyroid-ku oo kaleeto marka waxaan maaragtay kaloo xusuusin lahaa in barnaamijkayga caafimaadka uu tooska yahay barta Facebook oo Somali Cable oo markaa ay dadku halkaas aad noogala socon karaan oo maaragtay aynu live ka nahay intii maaragtay aan horey noola socon oo kaleeto oo dadkaas maaragtay ee qolada Facebook ahna waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad mowduuca nagala qayb qaadataan marka uu yahay uu badan yahay thyroid-ku uu overactive-ka yahay oo kaleeto overactive thyroid-ka ah calaamadaha uu qofku dareemi karo maxaa ka mid ah calaamad mid waan soo sheegay oo waxaa ka mid ah markii ay buradu jirto oo kaleeto qofku waxaad muddaa in buradu ay halkaas dhuunta ah kaga taalo sometimes indhuhu qofka soo baxsan yihiin hadday buradu aada u weyn tahay oo kaleeto
ay markaa in hormoonkiina markii laga qaado la arkayo inuu maaragtay uu excessive level uu jiro oo ah thyroid hormoonkii ama uu dhiiggii aada ugu badan yahay oo kaleeto astaamaha marka muxuu qofku dareemi karaa oo kaleeto astaamaha uu dareemi karo haddaan soo sheego way ka duwan tahay kii maaragtay markuu uu yaraa oo kale oo uu maaragtay uu ahaa underactive-ka oo kaleeto qofka waxaa lagu arkaa in uu maaragtay inta badan wuxuu yeelan karaa in maaragtay qofku nervous yahay in uu anxious yahay oo kaleeto in maaragtay hurdadu ku yartahay oo kaleeto in maaragtay moodkiisu inta badan isbedbedelo waxaa kaloo lagu arkaa qofkii waxaa weeyaan isaga oo dhan maaragtay waxmuda dhuuntu inay haddii burdu aada u weyntaho oo kale dhuuntu inay ka u muudin inuu la ceejiyey oo kaleeto iyo indhaha oo qofkii usoo yaro baxsan yahay oo qolo waxyaabahaasoo kale maaragtay lagu arki karaa isaga laftirkiisu waa leeyahay daalka badan ama qofka inuu maaragtay habeenkii hurdadu ku yaraato oo kaleeto wadna garaacna waa leeyahay macnaha in garaaca wadnaha uu maaragtay qofkaas uu inta badan ka cawdo in wadnuhu aada u garaacayo oo kaleeto waxyaabahaasoo kaleeto inuu maaragtay probleemkaasoo kaleeto xagga indhaha waan sheegnay oo ah qofku inuu aad moodid in indhuhu soo baxsan yihiin waxyaabahaasoo kale ayay maaragtay kale dhici kartaa waxaan kaloo xasuusin lahaa taleefanadayada maaragtay shaashada ayay ku qoran yihiin haddaad maaragtay barnaamijka su-aal ka qabtaan ama aad nagala qeyb qaadan kartaana maaragtay aad nagala qeyb qaadatiin marka markii uu jiro symptomskaas ama waxyaabahaas aan soo sheegay waa marka u badan yahay oo kaleeto haddaba marka maxaa dhacaya waxyaabaha complicationka ah ama lagu arko oo maaragtay hyperactive thyroidka uu markuu yahay oo soo sheegay waxaa kamid a indhaha oo kaleeto qofku marka uu jiro thyroidka maaragtay disease-ka ama waxa loo yaqaan Graves burada oo kaleeto in qofku uu maaragtay indhaha aada muudida qofkii in la cayjiyay oo indhuhu ay aada banaanka ugu soo baxaan qofku sometimes waxaa ku adkaata markii wax laqaya oo kaleeto haddii buradu aada u weyn tahay oo kale qad ayaa ku jira ayaa laleeyahay hallo walaal waxaad si toos ugu jirtiin barnaamijkayga caafimaadka magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysa ha walaal si toos ayaad ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka qofkaas injineere waa taleefonka uu ka go-ad muddaa hadday markaa ood kusoo noqon kartaan mar walba waxaan ka hadlayaa waa mamduuc ku saabsan maaragtay pregnancy-ga iyo maaragtay thyroidka marka uu yahay hyperactive-ka ama maaragtay hypoactive-ka labadaba marka aan ka hadlayno maaragtay inuu kala qeyb qaato marka haddii probleemada dhici karaa waqtiga pregnancy-ga oo kale waan soo sheegay waxaa weyaan haddii uu maaragtay thyroidku aada u badan yahay oo kaleeto waxaa dhici karta inuu gabadhu halis u tahay waqtiga uurka leedahay preeclampsia oo kaleeto inay dhacdo ama dhiigu ku karo oo kale miscarriage dhaco inta badan qofka waxaad moodaa inuu ilmaha uu dhalo ka hor 37 week oo kaleeto caruurtaasina laga yaabo in weydkoodu yaryahay marka ay dhalanayaan waa marka uu thyroidku aada u badan yahay waxyaabaha dhici kara ay kamid tahay complicationada dhici kara ayay kamid tahay isaga laftirkiisa weydka ama culeysku qofku waa badan karaa marka injineerada waxay leeyihiin taleefanada maaragtay naga raali ahaada qadadka oo badan awgiis waana nagala qeyb qaadan kartaa nambardayduna waxay ku qoran yihiin shaashada marka naga raali ahaada haddii maaragtay idin soo geli kari waayo marka markii ay jirto uu maaragtay pregnancy-ga ama waqtiga uurka probleemada uu kala qeyb qaadan karo markuu aadka u badan yahay waxaas ayaa kamid ah in maaragtay waqtigu gabadha uurka leedahay haddii thyroidku uu aada u badnaa oo kaleeto oo uu over active ahaa in maaragtay u dhici karo riski ah in preeclampsia ay ku dhacdo waqtiga maaragtay ay uurka leedahay iyo in uu dhici karo ilmaha xataa in miscarriage dhaco sometimes oo uu keeni karo dhiigga uu ku badan yahay awgiis noocaas oo thyroidka ah symptomska inta badan waan soo wada sheegay labada noocba markuu ah uu ku badan yahay iyo markuu u yaryahayba
sideedaba maaragtay hyperactive-ka marka uu yahay oo macnaha nooca badan ah inta badan symptomyada lagu arkana mood swinga ka mid ah, macnaha qofku inuu moodkiisu inta badan maaragtay uu aada isku bedbedelo, inuu anxious yahay, inuu qofku maaragtay irritable yahay ama xanaaqo inta badan oo maaragtay ay saameyn ku yeeshaan qofka moodkiisa markii uu badan yahay oo kaleeto. Waxaad moodaa in kulayl qofku dareemo oo maaragtay isaguna sensitive heat-ka uu yahay oo kaleeto qofku. Wuxuu kaloo lagu arkaa isagoo noocii kale kaga duwan yahay weight loss-ka, macnaha in qofku uu maaragtay uu miisaanku ka dhumo. Markuu hyperactive-ka yahay, waxaad moodaa miisaanka ama culayska qofku inuu qofku caatoobo, marka ayuu isagu kaga duwan yahay markii uu maaragta uu aadka u yaraa oo kaleeto. Marka waxyaabahaasoo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha astaamaha antirodka markuu badan yahay ama markuu u yar yahay, labadaba aan soo sheegay oo intaba aanu ku arki karno oo maaragta dhici kara uu ka mid yahay. Markay dhacdo marka overactive thyroidka oo kaleeto, sababaha aan soo sheegay waxa weeyaan haddii jirto Graves disease oo kaleeto maaragtay uu baadiga uu immunosystemkiisu u yara qaldan yahay, thyroidku u damage garaysan awgiis, waxaa dhici karta haddii burada ay leedahay uun ku aragno maaragtay dhuunta oo kaleeto ay buradaasi jirto oo isaga laftarkiisu ay keenayso, iyo daawooyin kala qaar oo loo siiyo dadka wax kale laftirkoodana inay iyago laftirkooda ay dhici karto inay kala falgalaan oo markaas u keentay in maaragtay xagga arritmiyada ama garaaca wadnaha oo kaleeto ay kala mid yihiin oo kale thyroidka, saasoo kale ayaa keeni karta. Waxaad si toosa uga daawanaysaan barnaamijkayga caafimaadka maaragtay Somali Cable oo aanu live ka nahay, iyo barta aan ku leenahay Facebook-ga oo ah maaragtay Somali Cable oo live ah. Waxaa kaloo noogu reebi kartaan haddaad rabtiin maaragtay su-aalaha aad qabtiin maaragtay Facebook-ga, oo markaa kadib aanu anaguna kaga jawaabi doono qolooyinka maaragtay aynu u suurtagelin inay TV-ga kasoo hadlaan oo kale, laakiin Facebook-ga live-ka ka ah oo kaleeto. Barnaamijkayga caafimaadka uu ka baxaya Somali Cable waxaan qaadan doonaa qad yar oo xayaysiin ah, dibna waan isaga soo noqon doonaa. Waxaan bogaadinaynaa Billan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London, waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka, waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha baarige. Waxaa kugu diyaara doktoreysa ahn oo la yidhaah doktoreysa Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooyo ku cilba. Rugta caafimaad ee Billan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo aad daweynta xagga dhasha Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa haya dhashaya. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan General Female Gynecology, inuu kliinigani ku yaal daar caan ah waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaah Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iva Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Line-ka ood ku imanayso Hunger Lane iyo Stonebridge TV Station-ka ah. Adreskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10, 7 PM. Waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Billan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London, waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka, waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha baarige. Waxaa kugu diyaara doktoreysa ahn oo la yidhaah doktoreysa Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooyo ku cilba. Rugta caafimaad ee Billan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo aad daweynta xagga dhasha Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa haya dhasheya. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan General Female Gynecology, inuu kliinigani ku yaal daar caan ah waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaah Crown House.
basaska aad ku tagi kartaana waa 112 waxaad kaga degi kartaa stoopka iva avenue tareennada aad ku tegi kartaana waa central line-ka ood ku imanayso hunger lane iyo stonebridge tv stationka ah adreskuna waa 212 crown house north sakala road nw 10 7pn waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda waxaan bogaadinaynaa billan medical center oo ku taal galbeedka magaalada london waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd waan u baahnayn ilaahay ha baarige waxaa kugu diyaara doctoreysa ahan oo la yidhaaha doctoreysa caro xirsi magan oo ku takhasustay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaan dib isugu soo noqonay barnaamijkeega caafimaadka oo caawa ku saabsanaa tyrodka waxaa jira su-aalo inasoo weydiinayaan dadka maaragtay nagala socda facebookga oo lifeka ka ah muxuu ku saabsan yahay barnaamijka saan sheegnaba barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay tyrodka aan maaragtay kaga hadlayo qof ayaa wuxuuna soo weydiinayaa maaragtay hypothyroidismka sida uu maaragtay ha haddaan maaragtay su-aashaas aan u fiirsado aada ayaad umahadsan tahay ha okay aan ku soo cesho markaa si kulino dadkoo dhan u wada gartaan su-aalaha ay weydiinayaan waxaa kamida barnaamijka waxa uu caawa ku saabsan yahay oo ah thyrodka iyo maaragtay marka uu maaragtay aan ka hadlayno oo ah disorderkaasi uu qofka ka quseeyo waxaan yidhi gabdhaha marka ay doonayaan inay uur qaadaan oo la qabay sanado ama ay dhacdo inaan gabdhahaasi uur qaadin oo kaleeto waxyaabaha keeni kara marka inay kala falgaleen in maaragtay uurka qaadaan waxaa kamid ah in uu qofku maaragtay in thyroid ku qaldan yahay marka sidee lagu ogaadaa dhakhtarka ayaa gabadha u tegeysaa waxay u sheegeysaa wuxuu weydiin karaa su-aalaha kamid ah waxyaabaha macnaha qofku calaamadaha hadduu leeyahay iyo wax lamid a markaasna qofka laga qaado dhiigga ayaa la arkayaa waxaa kamid a calaamadahaasoo kaleeto in gabadha maaragtay dhiiggu ka qaldan yahay in maaragtay hadduu dhiiggii ku dhacayo u dhiiggii maaragtay uu waqti dheer ka socdo iyo in maaragtay uu ku badan yahay oo kaleeto oo sometimes qofkaasi lagu arko inuu anemic noqdo ama in uu ku yaryahay dhiigga oo kaleeto marka astaamahaasoo dhan markay jiraan ayuu maaragtay waxay bilaabanaya inuu qofkii marka uu maaragtay u dhakhtarkii ka qaado dhiigga dhakhtarkii hadduu ka qaado dhiigga uu arko marka inay tyrod ku jiro uu markaa laba nooc buu noqon karaa ama inuu ku yaryahay ama inuu ku badan yahay inta badan dadka waxaan aada ku aragnaa inuu aada ka yaraanta ah ama underactive-ka oo kale ah marka ayaa dhakhtarku bilaabaa in dawadii gabadha la siiyo haddii marka qofkii gabadhii dawada laga saxo oo maaragta la siiyo oo thyrodkii laga saxo qofka waxaa u sahlanaata hadduu ahaa cilada keenaysay in maaragtay uu ka qaldamo in maaragtay thyrodku oo uu keenay in maaragtay uu qof gabadhii uur qaadi weydo markaa inay haddii ciladu taa ahayd uu markaa gabadhii markii thyrodka dawadiisa qaadato oo laga saxo oo laga cabiro markaa inay u sahlanaato inay uurka qaado su-aasha jawaabta kale oo ah qofku intuu uurka leeyahay ma qaadan kara ha qofku intuu uurka leeyahay wuu qaadanayaa u daawada wuu gadayaa laakiin waa in dhakhtarku la socdaa oo marka uu dhakhtarku uu maaragtay inta dawadu socoto oo maaragtay gabadha uurka leedahay hadba waa la cabirayaa waxaa la leeyahay telefon ayaa ku jira halo halo ha asalaamu calaykum calaykum asalaam walaalo iyo waran walaal waa fiican doctor carro weeyaan barnaamijkaygii caafimaadka oo life uga baxaya somali cable ku jirna waxaan ka caawiyaa walaal magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysa walaal hodan baa la yidhahdaa hodan waxaan kasoo hadlayaa oslo norway haye hodane marka inan baan dhalay inantaydii marka way guursatay laba sano hadda waa la qabaa marka bir dhawad bay dhakhtar u tagtay xoogaa ilaahay awlaad muuseen waxaa lagu yidhi naasaha caanahana way kacsan yihiin maxaan ku yidhaahdaa iseeg ukumahaaguna waa daciif oo waa la koriyo dama garay ukumahaaguna waa daciif naasahaaguna way kacsan yihin baa lagu yidhi marka meeqaa la qabay hadda laba sano camal baa la qabay laakiin ninka way yar kala fog iyo way isu yar imaan jireen si faasa umay wada deganayn waa gartay marka ukumaha lagu yiri inaad isku tallaasho mooyaane inaad caadi u dhalo weyd aa laga yaabaa
maxaa dhiiga hadii aanaha naasuhu maaragtay ay dararaan ama gabadhu iyadoo aan maaragtay uur lahayn oo kaleeto oo caadada hadii naasuhu ay macnaha qofku la dhaho waxaan kacsan caanaha naasaha waxyaabaha ugu horeeya haa oo qofku dareemo waxaa kamid a caadada ayaan ku dhicin oo maaragtay qofku waxaa laga yaabaa in caada ku dhacayn oo kale iyadu caadadu ma ku dhacay way ku dhacda iyada caadeeda caadi bay ku dhacdaa in yar marna way yardaahdaa laba cisho saddex cisho afar cisho marna way soo yar degdegtaa cillad kalena waa leeyahay oo haddii caanaha naasaha ama prolactinku markay kacsan tahay oo kaleeto qofku iyada madax xanuun fara badan waa kaas ha iyo caajis fara badan bay dareemaysa walaalo marka markii caanaha naasuhu kacaan oo kaleeto ama prolactinka waxyaabaha lagu arko waxaa kamid a taas hadda hadda aan soo sheego oo ah haddaan dhiigu ka qaldaneen qofku maxaa lagu arkaa qaarkood dhiigu ka qalha waxaan ku iri haddii gabadha oo caanaha naasuhu hadda ma maqashaa haddii caanaha naasuhu kacaan oo kaleeto macnaha prolactinku ay hay tahay waxyaabaha lagu arka waxaa kamid a gabadha in ibtoo kale caanaha caano u ego biyo camal ay ka yimaadaan dhiigoo kaleeto sometimes waxaa laga yaaba inuu ka qaldamo ama inuu sabo ku dhicinin iyo waxa kaloo aada common u ah haddii gabadha la qabo in aysan ug xameyneyn oo markaa gabadhii uur qaadeyn oo caanahaas naasaha oo kacsan awgeed ayaa waxay ka celinayaan inay gabadhii uur qaado marka horta waxaa fiicnaan lahayd marka hore inay horta bilcaanaha naasaha ka dejiyaan si maaragtay qofkii uu leebal fiican ugu soo noqdo astaamaha kale oo qofku markii prolactinka ama caanaha naasaha kacsan yihiin madax xanuun buu leeyahay maaragtay iyo waxa la dhaho visual disturbance indhaha xataa qofku waa xanuunayaan madax xanuun buu leeyahay waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay iyo inuu qofkiina oo infertility ku keeno oo in uurkiina ay ka hor istaagto gabadhii markaa in uurkii aysan qaadaynin marka waxaa haboonaan lahayd marka hore bal horta in caanaha naasaha laga dejiyo in hormoonkeeda laysku toosiyo kadib markaa markii ninkeeda ay u tegeysa ama uu imanayo markaasna la siiyo wax lagu saacido oo kaleeto dawooyin ayaa jira waxa in maaragta dumarka gabdhaha lagu saacido oy uurka ku qaadaan haddii markaas dawooyinku u shaqeyn waayaanna waxaa jira santaro sida maaragtay fertility centers oo kaleeto oo ah meelo oo qofka lagu caawiyo oo maaragtay iyada howshaas loogu qabto ah qofkan maadaama ilmihii ku adkaayeen ama ay jiraan cillado ka hor istaagay inay uurka qaado ma garatay laakiin ukumaha oo kale masala markay yihahdeen waa daciif ma la korin karaayo ma kobci karaan ha laakiin dhakhtarku waa inuu arkaa waa in la iskaangareeya waa in dhiigaga laga qaadaa waa in hormoonkeeda laysku toosiyoagaasoo jawaabtaana soo siiyeyba dawada caanaha naasaha ka dejisa ma siiyeen mamay siinin ha marka marka caanihii naasa inay kacsan yihiin in kaletoona ma taqaan marka sax dawadaa inay horta hesho weyso ma walaal dhakhtarkeeda ayay kala hadli kartaa inuu ka saxo waxa qaldan nataa aad afka ku dhifato oo ahdan caanaha naasaha inuu ka dejiyo maxaa ku idhaahdaa iyo tan dambe ah markii qofka hormoonkiisi wixiisi la saxo kadib bay imaanaysaa in wuxuu ku ugxameeyo lasiiyo ha waxaa laga yaabaa xataa markaas in hormoonku u saxmo oo markaa saacidaad u noqoto haddii markaa aad ku adkaatay inay haddana uur qaado markaa daawooyinkaas iyo la siiyo stiil haddii daawooyinku ku adkaadaanna waxaa fiican markaa inay u tagto santarada ama meelaha lagu dadka sida kuwa abuurkaoo kale iyo loo diro laakiin iyagu qeyb waxaa jirta xataa qaabilsan oo abuurka ka horeyso oo qofka ah in lagu caawiyo si uu uur u qaado waxyaabo badan ayaa keeni kara dabcan gabdhuhu ay ku adkaato inay uurka qaadaan hadda maamadaa kasoo hadlaysay norway oo kaleeto waxay ka hadashay macnaha caanaha naasaha ama prolactinka prolactinku haddii ay kacdo oo kaleeto oo maaragtay hormuunkaasi uu kaco waxyaabaha ugu horeeya oo la arko waxaa kamida in qabadhu caadada ku dhicinin in maaragtay in madax xanuunkaas jiro in macnaha qofku visual disturbance wax la yihaahdo oo indhuhu xanuunaan waxyaabahaasoo dhan ayay common ka yihiin markaa qofka laakiin haddii la daaweeyo laga dejiyo dib ayuu ugu xameeyaa wayn u sahlaa qad ayaa ku jiraa laleeyahay halo
قد ايا ku jira la leeyahay halo waxa jirta su'aal oo isoo weydiinayo wiil jooga South Africa oo ilaah Johannesburg barnaamijka waxa jirta su'aal uu naga soo weydiinayo maaragtay daawadayaasheeda Johannesburg oo ilaahay barnaamijka wuxuu gaar u yahay dumarka oo kaliya mowduucyada inta badan aan soo diyaariyo waa run dumarka ay gaar u yihiin maadaama anigu aanahay dhakhtar dumar marka saas awgeed laakiin wixii kale oo ragga aan ka caawin karno waan ka caawinaa qad kale ayaa ku jira ayaa la leeyahay halo halo ha walaal waxa si toos ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxay Somali Cable waana live maxaan ka caawiyaa sharafay waa yaani markaa dhiig ugu dhaco magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid tataraan ayaan hay go ahead ya walaal mariyan koru hadalaa si fiican isuma qalnay mariyan mariyan aku hadlaysid hay mariyan maxaan ka caawiyaa sharafay abaa dhiigga ku xanuunsadaa markii oo dhiig ugu dhaco ma fadhi karay xanuun badan fara badan uu leeyahay oo xanuunsadaa dhabarka iyo qaarka dambe dhinaca ila xanuunsada okay laba nooc ayaa jirta oo ah qofka markii uu caadada ku xanuunsado ama markii ay jirto maaragtay dysmenoreyada waa laba nooc midna waa primary oo qabdhaha aan wali waxba dhalin iyo aan ku aragna midna waxa la yiraahdaa dysmenorey secondary oo ah qofka markii hore wuxuu dhalay laakiin ay caadadu aad u xanuunso marka adigu labada nooc keeba tahay ayuu ku xanuunsadaa hore wax muu dhashay ma yaani waan guursaday laakiin Okay, waan kala tagnaa anigoo oo okay waan kala tagnaa waqtiga marka caadada ay aad ku xanuunkaasi marka waqtigu caadada uu kugu dhaco nacam markii soo socoto iyo markuu kugu dhaco for example markuu kugu dhaco oo kale miyuu badanayaa mise waa soo yaraanaya xanuunku xanuunku markaan qabo bilaabaya xanuun fara badan ayuu qabto kadib laakiin ma sii soconayaa ma sii badanayaa mise waa yaraada waa soconaa mar afar maalmood oo soconaa marna saddex soconaa kadib wuu go'aa kadib intaas uu ku egyahay okay ha bikis macyan su'aalaha aan ku weydiinayaa waxa kamida cilada waxaa jira sida endometriosis oo kaleeto oo qofka uu caadadu markay kasii go'aysa inuu sii socdo xanuunku darsado marka haddaysan taas jirinin for example weliga ma lagu baaray waxaa jira qofka daaweynaa jira horta in iskaan lagu saaro fiicnaan lahayd oo lagu qofka la iskaan gareeyo oo maaragtay iskaanka dumarka ah hoos la saaro iyo in maaragtay dhakhtarkana aad la xiriirtid waayo waxaa jira qofka in laga la siiyo daaweyn baa jira oo waqtiga aad caadada qabtid qofka la siiyo maalmahaas caadada oo maaragtay ka xanuunka maaragtay ka qafiifiya oo markaa qofka la siiyo waxaa kaloo jira iyadana daawooyinka sida biilka oo kale oo qofka loo qoro oo markaa oo 22-ka ah oo markaa uu 3 bilood meelaha qaato oo maaragtay hormoonki xanuunkii wixii hayay uu ka maaragtay ka bi'iyo marka marna dhakhtarkaaga ma la xiriirtay okay gabadhaas halow ku jirtaa qadka halo ha gabadhaas way naga baxday baalkiin waad ku soo noqon kartaa halo qad ka xiga halo assalaamu calaykum calaykum assalaam walaal waa barnaamijka caafimaadka oo maaragtay toos ama live ka baxay Somali Cable magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysay waxaan ka caawiya xabiibti rooda leedahay maaragtay doctoressa waa aad u mahadsan taaro aan waxa rada xabiibti laba su'aal inaan ku weydiiyo marka insha Allah mid waxa ku saabsan tahay walaashii waa jirtaa oo qabta tyro so an cunugteeda ugu yarna waxay dhashay 2005 kii ilaa hadda wax maysan dhalin marka ma koos garan karaa dhinaca maatay fertility-ga aduu ilaahay iraada iyo marka su'aasha hore aan ka jawaabno si daawadayaashana dhageysanayaan ay ugu sahlanaato inay maaragtay dadkii nala socdaan walaalo 2005-tii ayaa tayroodka lagu arkay soo maaha yeah kadib markaas ay gabar dhashay haa okay ilaa markaas ilaa ayaa hadda oo nacam waqti ka soo wareegay
intaas ayuu ku ogyahay. Waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo ah dr cari xirsi, magan kana howlgala bilan medic center, aniga iyo dhammaan injineerada maaragtay cabdisamed maxamed royer kulli. waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan iyo nabadiino. salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan bogaadinaynaa bilan medical.